بسم الله الرحمن الرحيم. سودا وهذا أصحابتا مروربا جوكتان مروربا عالم كانت كجوكتان شرف يعزي كرامات مدنتين ومدى صوماليا ضردن انت وناك الجعل انت قرنك الجعل انت صومالي انيك على الجعل انت ضميرك صومالي مدود اي ولي اي نوش هاي انت حنوصلنا وحن رجينينا انو الهي عفمات تاما انو الهي سيار رجينينا وحن رنتي مدكوبا كدب ان وحقابت موغضة اي امد الصوماليات اي قوضة فرحين ايان رنتي ان اللايف كان كوبا ان ربعين ان كاقه الله ريمير او كوبا بقول افر يطبا دلن يرو محابيس او مدو سنضب بضن كوحرنا قاركو طبان سنو لغو حكومي او حبسي لغو حكومي او مدو كدب وحا اي لمدوبين اهل كودي هويوين كودي والدين تودي اي لمدوبين وليبا ايغو المينية او رنتي الين تودي سعوتا اي لمدوبين تاسي وشرف قفل بصو مالياد او دمير لنا او كوفر حي اسلام مركانا اي جرتو مالمها صو سعودنا اما بلاها soo socday food nagu soo haysana in maxabiista ku xiran Seychelles ku xiran ama Seychelles ku xiran wiilashana Soomaaliyeed in ayagana la soo deyn doono taaso aan ognahay in maanta wasiirada dawladda wasaaradda arimaha dibadda Seychelles oo maanta tagay magaalada Muqdisho kadib kulan kala hore magaalada Addis Ababa ay ku soo wada qaateen ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka mudane Hassan Ali Khayre kulan ka soo maanta gool ku soo dhamaaday oo la isku afgartay in shaqala wiilasha ku xiran Seychellesna dib loo soo celiyo ama dalka lagu soo celiyo kuwa kale ku xiran Indiana in dib loo soo celiyo taasi waa gool waa hormar muddo kooban oo dawladda jirtay runtii ay la gaaray waxaan rajaynaynaa in horumarkaasi qof walba Soomaaliyeed ahna uu u heeliyo isbeddelka wadanka ka dhacay iyo waliba sida waxa muuqda hooyooyinka Soomaaliyeed maanta runtii ilmeenay runtii ay sharaf weyn runtii ay u tahay taas cadeyn waxay u tahay in wadanka isbeddel runtii uu ka jiro waxaan rajaynaynaa in ummada Soomaaliyeed oo dhan ay wanaagsi dawladda ay u heeliyaan qaranka loo heeliyo wanaaga loo heeliyo waxa jira cadaw farabadan oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira oo mar walba isku dayaya in ay majaxaabiyaan dadaalada soconaya dawladda horumarka ay sameeyayso wanaag ay sameeyayaan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo jooga gudaha dibadda jooga gudaha dalka jooga isla markaana shisheeya u shaqeynaya arimaha noocan oo kale ay is arki karin waxaa la socotaan 414 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo todobaatan lixdan iyo todoba kamid ah ay koonfur galbeed ay kasoo jeedaan oo bay iyo bakool iyo si aan xaq ahayn looga afduubtay la kaxaystay xabsiyo laysaga guray ayaa maanta dib u helay inta kalena waxay kasoo kala jeedaan Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle waxaad ogtihiin in gobolada Soomaaliya oo dhan dadkaasi dhalinyaradaasi maanta ay kasoo jeedaan sharaf waxa ah in hooyooyin Soomaaliyeed ay biyal Soomaaliyeed caawa farxad ay maanta ay runtii la ilmeeyeen oo ay la qiroodeen dadaalka uu sameeyay ra'iisul wasaaraha uu sameeyay dawladda ay sameysay laba safar kaliya laba safar oo Addis Ababa la tagay laba safar oo Addis Ababa uu tagay ayaa waxa uu ku suurageliyay in arintan ay mir dhal ay noqoto oo 414 dhalinyaro ah in xabsiga runtii ay ka soo baxaan waa guul weyn sidoo kale waxaa socota dadaalo badan oo socda imisa madaxweyne imisa madaxweyne maamul goboleed imisa madaxweynayaal kale oo dalka soo maray safara gaar iyo boqolaal safar ay ku tageen Ethiopia runtii ay suuragelin waayeen in wiilashan ay soo daayaan
وإن مسكحذو معقلقة إنه شقيه وناجا ودن كأما مذحنا يسمينا يعني مرقة غار إن هنت لقول ديردو لقول ديرجلي شقذو ده سي ودن كإسبدل كهنتي وودعه وعد وقالتان إسبدل كنوع عن مركو جرو الدولة ده هرمر كان سمينا يسوا أي مذحنا وناجا بدن أي سمينا يعني واحد جرا الدولة ذو فربضن أو درس كا أو أريمهن عقبات كنوا قناة إسلام أركان أذيك سنة سياسيين كلا أصامالية تسي لو ما جحابي ده الدولة صعونة أمهر مركز صعونة وناقة صعونة إسبدل كصعونة ده فربضن أي واحد يسكدي يعني إن أي دبات أي جيستان أو أما الدولة العريامية أو كونفليكت سياسة ذات أما الأبورة أو الإسكهر كانوا ماذا حدا أما حكومة دقيو إن الإسكهر كانوا برلمان كا رئيس الوزراء إن برلمان كا الإسكهر كانوا وعيال فربض إن الإسكهر كانوا مركا شعب كا صومالي دو حلو بهاي هاي وناجن سعودا إسبدل كان لسمية دل يرم مدة سنة ذحرنا إن لسعوليو أو دل كلا جوسعوليو شرف وين أي تايم dad kan maanta la soo daayay waxaad ogtihiin magaalooyinka ama gobolada ay ka tageen in maamul goboleed ay ka dhisan yihiin Soomaaliland ay ka dhisan ay ka socdaan Koonfur Galbeed ay ka socdaan Puntland ay ka socdaan Jubaland ay ka socdaan Hirshabelle ay ka socdaan qaar koodna gobolka Baraadir ay ka tirsan yihiin intaas way awoodi waayeen marka in ay runta ayagu muddo safar far badan ku tagay Addis Ababa boqolaal safar ayagu waliba sanado badan joogay aya waxay garan waayeen waxa uu runtii xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre runtii ay garatay waliba dawladda madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon arimaha noocan oo kala ah taageero kal ilaaba inay siyaan ay la taageero ay runtii ay garab la siiyo oo loo heeliyo wanaaga soconay ama wanaaga jira in loo heeliyo waad ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood waxay yiraahdeen hadda ay nolol inoo bilaabatay nolosheena maanta kow tahay waxay codsadeen waxyaalo fara badan caafimaadkooda la baaray caafimaadkooda laga shaqeynayo dawladda caafimaadku ka shaqeynaysay wala shaqaaleysiin doona sida madaxda dawladdu ay sheegeen qaarkood waxa u socda howlo kala socda oo runtii ayaga wax looga qabanayo waxaad ogtihiin qoys hooyooyinkoodii iyo aabayaashoodii inay ka soo safreen gobolada shalay inay ka soo safreen oo Muqdisho ay saaki yimaadeen ay la kulmeen hooyooyinkooda carruurtooda la tusiyay ilmeynayeen qaarkoodii sidaad aad warbaahinta ama social media aad ka daawanaysiin dawladda la sheegayo waa shacab shacab way dawladda dawladda hadii ama qarankaaga hadii laga niyad jabiyo ay shakhsiyaad lacag la siinayo oo la yiraahdo social media ama warbaahinta kan iyo jabiye dhalinyarta 175 sano dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada kan iyo dila in ay runtii in aadan qaadanina wararka noocaas oo kala isbeddelka noocaan oo kala markuu jiro inaad u hilisaan waxaad socotaa waxaa ogtihiin 114 kan waxa ku xigi doona oo kuwa Seychelles ku xiran iyo kuwa India ku xiran iyo kuwa kaloo balanqaad kale loo sameeyay dawladda oo kuwa kaloo Addis Ababa ku xiran iyo kuwa kaloo jigjiga ku xiran in ayagana oo hooyooyin ay ku jiraan oo hooyooyin oo runtii la sheegay oo sida dhalinyarada qaar oo hoos qaab hoose loo wareystay oo togwajaal laga qabsaday qaar laga qabtay xuduudaha Soomaaliya laga kaxeystay in ayaga naftirkoodii la soo deyn doono waa cusub ayaa bariyay isbeddel weyn ayaa bariyay guul ayaa timid oo ummada Soomaaliyeed runtii ay ku wada farxaan isbeddelka maanta ka jira waddanka waxaa la rabaa cid walba ama cidii isku daysa oo in ay xukuumadan ama ra'iisul wasaaraha noqdo oo dadaaladan wada in ay carqalad geliso ama fowd ay ku beerto ama mooshin iyo balaayo la keeno oo wadamo shisheeye laga soo abaabulayo ha noqdaan carabaha ha noqdaan ama ha noqdaan jaarka ha noqdaan sida hore u dhici jirtay in ummada Soomaaliyeed ay kacaan ay garab siiyaan xukuumadda ay garab siiyaan ra'iisul wasaaraha ay garab siiyaan madaxweynaha ay garab siiyaan nabadda ka jirta waddanka magaalada Muqdisho isbeddel weyn ayaa ka jira waxaad ogtihiin تتبسع هبينما إيو مالين والبا قرحي والاقا نستي دلكي فرح بدنا والاقا نستي إسبدل الجرنال يردي صوماليات داد آن وليغو دا سنظفر بدن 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 آن حمر تيجي جرين عاصمة دا ومدى صوماليات آن تيجي جرين أيامان تا عاصمة دي تيجي وليغو دا وجيكا لكو أركا مركا وشرف وين وانو كون فرح سنة هاي وناق إلا تاقيرو شخصيات كوكوبان كجرا
social media isticmaalaya iyo kuwa bejetka shisheeyaha upgrade greenaya oo runtii waxyaalaha ku soo qorqoraya ee magaca gabra sameystay iyo kuwa kale lamidka ah waxaan u sheegaynaa in isbeddelka Soomaaliya ka dhacay in aysan ummada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed ay runtii ay ka dhidhinayaan ay horumarka ay u hiilinayaan markaasi la taageerayo oo horay loo soconayo marka waxaan rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan oo la taageero ayaan rajaynaynaa marka walaalayaal ma doonayo inaan ku dheeraado jeenina oo horay loo socdo hooyooyin Soomaaliyeed runtii maanta faraxsan ilmeynayay farxaddoodii caruurtoodii ka sabreen caruurtoodu way ka sabreen 10 sano lagu xukumay saa maqlaysiin cunuga yar dhalinyarada aabbayaashii isaga xirnaa waa aragteen marka waxaan rajaynaynaa inaan guuleysan doono ummadda Soomaaliyeed ha guuleysato cadowga Soomaaliyeed ha jabo kuwa wariyaasha sheeganaya wariye isku sheega ah oo magaca wariye wata waa barbagaan waa falso saxaafadda Soomaaliyeed meelna kagama qorna qof wariye qarankiisa runtii ajifeynaya oo dhulka la gelaya ma jirto wariyena sharciye leedahay saxaafadda sharciye leedahay sharciga saxaafaddan waxaa ka mid ah in marnaba gorgortan uusan geli karin qarannimada diintaada dalkaada iyo shacabkaaga inaad dhibaato geysato inaysan marnaba xeer saxaafadda aysan ahayn mar walba inaad u hiiliso qaranka saxaafadda Soomaaliya waa in loo hiiliya qaranka waa in loo hiiliya horumarka waddanka ka jira waa in loo hiiliya marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo nabad ayaan idiin rajaynayaa استنى ودني يا بالقنصه ان شاء الله اكيد انه صوتك بين هنا I'm gonna make it.